si noloshiina iyo toomada ay soo bedesho inaan cadaw iska kicino si aynu cadaw isaga kicinana wa inaynu dadkeena saaxiib la noqono rajada umada Soomaaliyeed inaad cadawga ka kicisan aayaha dadka Soomaaliyeed ba ku hagaagay horta taa ogaada dawladda Soomaaliyeed xilli ba jirta aanay awoodi jirin ciidanka inay siiso bunadiisa anigu bilaaska Soomaaliyeed baan shaqayn jiray toban sano ka hor UNDP waxba boqol doolar siin jiray horta maanta waxa wax laga soo saaraa waa cashuurta yare dekedda xamariya inaha dhowdhow laga qaado marka dhulku inoo hagaago dalku inoo hagaago waxa kordhaya kharashaadka iyo cashuuraadka ummadda laga qaadaya waxa taas markaa isbeddelkii ay keenaysa marka cashuur la qaada in adeeg la bixiyo waan ogahay eheladiina ubadkiina caruurtiina walaalihiin in waxbarasho iyo waxtar idinka idinka sugayaan waxaad qaadataanna waan ognahay si noloshiina iyo toomada ay soo bedesho waynu cadaw iska kicinno si aynu cadaw isaga kicinana waa inaynu dadkeena saaxiib la noqono muwaadinka Soomaaliyeed fahamka uu dowlad ka qaadanayo waa ka askariga ka qaadanaya ka leexo kala wareeg xabad dil dhac kufsi hadday timaado meesha dowladnimo ma taallo daryeel soo dhaweyn walaaltinimo garab istaag wax la qaybsi markaasuu cadowga kugu soo socda kuu sheegayo kule war cadow bay nagu soo socda ilan raju kaa dhex arkaa laakiin haddii aanad mataqaanay beledaba kudka guuro qanje u guur hadday noqoto waa lagu kala guurayaa